xildhibaan Raysal Qorane Abshir oo ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliya ayaa soo gaartay magaalada Columbus Ohio. Xildhibaanada garoonka waxaa ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah jaaliyada. Waxaa xildhibaanadu maalmaha soo socda ay ku sugnaan doontaa Columbus ayadoo kulamo la qaadan doonta qaybaha bulshada ee jaaliyada. Waxaana ka warbixin doontaa xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira dhinaca horumarka, la dagaalanka argagixisada, iyo doorka jaaliyada kaga aadan inay dowladda Soomaaliya ka taageeraan la dagaalanka argagixisada iyo weliba inay ka qayb qaataan arrimaha horumarka ee deegaanadooda. Waxaa si gaar loo filayaa inay ka warbixin doonto xaaladda deegaan doorashadeeda oo ah galmudug. Waxaa la filayaa in kulamada ay la qaadan doonto jaaliyadu ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah, isla markaana ay jaaliyadu su'aalo ka weydiin doonaan xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba shaqooyinka baarlamaanka oo qaar ka mid ah dadka ku sugan qurbuhu ay su'aalo badan ka qabaan. Soo dhaweyntii xildhibaanada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Columbusna waxay u dhacday sidatan. inaan isugu nimaadno soo dhaweynta xildhibaanada Raysal Qorane. ilaahay baa ku mahadsan ayadoo nabada inay timid. waxaa halkan ka muuqata jacaylka iyo galgacaylka loo qaba Raysal. waa xildhibaanad qaran oo xildhibaanad Soomaaliyeed. halkan waxaa jooga dhammaan qaybihii kala duwanaa ee dadka Soomaaliyeed. waan soo dhaweynaynaa si niyad samic ah. ilaahay baa mahadle halkan isugu ka keenay soo dhaweynta gabadheena Raysal Qorane Abshir oo ah xildhibaan dowladda federaalka ah. waxaan leenahay Raysal kusoo dhawow Columbus Ohio, dadkaagii Soomaaliyeed oo ku jecel oo xildhibaan kasta oo meeshaan yimaada sidaan oo kale usoo dhaweysa. iyadu waxay Raysal kaga duwan tahay xildhibaanada kale. waa xildhibaana daljoog ah. xildhibaanadii noo imaan jiray halkan waxay u badnaayeen qurbajoog waddanka ku noqday oo xildhibaan ka noqday, laakiin iyadu waa daljoog, aan weligeed dalka bixinin. waxaana aada ugu mahadcelinaynaa Raysal inay isku soo xilqaantay inay noo timaado iyadoo mataqaanaa xildhibaan daljoog ah, inay dadkii bannaanka joogay oo constituency-geeda ahaayo ay matashay u timaado si ay deegaankii iyo dhulkii ay ka timid ay warbixin uga siiso. Raysal soo dhowo baan ku leenahay mar koowaad, mar labaad, ima saddexaad soo dhowo. waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo si farxad iyo reyrayn la ugu soo dhoweeyo magaalada Columbus Ohio xildhibaan Raysal Qorane Abshir Aadan. waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida qiimaha iyo sharafta la ah oo aad uga soo qayb gasheen soo dhoweynta xildhibaan Raysal Qorane Abshir. Raysal ma ahan qofkii ugu horreeyey oo madaxa oo lagu soo dhaweeyey ama federaalka ka tirsan magaalada Columbus. magaalada Columbus xildhibaan Raysal waxay caan ku tahay soo dhaweynta dowladda Soomaaliyeed, institutionadeeda kala duwan, dadka ka socda madaxweynaha hadday noqon lahayd, ra-iisul wasaarayaal, xildhibaano iyo wasiirro intuba. intaas baad qayb ka tahay. jaaliyaddu soo dhaweynteeda waxay caan ku tahay inay dowladda kasta oo timaada ay la shaqayso, kuwaas baadna qayb ka tahay. si farxad iyo reyrayn leh ugu soo dhawow magaalada Columbus Ohio xildhibaan Raysal Qorane Abshir, mahadsanid. waxaan u mahadcelinayaa, waan leeyahay soo dhawow, ku soo dhawow Ohio iyo shacabka degan oo Soomaaliya Soomaaliyeed, ku soo dhawow Columbus iyo dadka degan oo Soomaaliyeed. Raysal, xildhibaan Raysal Qorane Abshir, soo dhawow, waa dadkaagii dadkaanu jacayl badan bay kuu qabaan, dadka degan Columbus iyo gobolka Ohio-ba. waxaana markhaati ku ah sida ay kuu soo dhaweeyeen, yaa inta hadda aan joogina la qabaan. ku soo dhawow, warkaaga way heleen, in badan waa la wargeliyey, waana ku sugayaan muxuu ahaa xafladdan xaflad ka weyn oo ka qurux badan oo ka dad badanna waa lagu qorsheeyo, waa tegi doontaa haddii alla idmo. soo dhawow, intaa waxaan uga gudbahayaa xildhibaano badan oo Soomaaliyeed runtii waa soo dhaweynay, laakiin adiga waxaanu aad kuugu soo dhaweynaynaa oo markhaatima doontaa oo aan faan ahayn intaanan xildhibaan noqon. waxqabadkaagii muuqday deegaanka, deegaan-deegaanrashada aad ka soo jeedo ee ah degmooyinka waqooyiga Caabudwaaq ama waqooyiga muxuu ahaa Galmudug ee ah Balanbal iyo Caabudwaaq iyo intii la xiriirtay dhabadba, wixii aad ka qabatay intaanan xildhibaan noqon, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay isboortiska, hadday tahay amniga, hadday tahay dadka masaakiinta ah oo ama ku soo qaxay ama danyarta oo jooga, wixii aad ka geysatay waa la wada ogyahay. Gololey nin la yidhaahdo oo xildhibaan ahaaba meel ka soo geli jiray, marka odag wuxuu iska ahaa raggii hore, odayaashii isaga soo doorin jiray waxaa la yidhi wiilal barafasoora ah baa yimid. gololeyow
وعيري أنت شل قبته على بريس بي أرهاي بروفيسور كور يار هو كفي عم بيجي معناه إذا ما أنت هذا الأقوين يعلن دني ماله هو مركا رئيس الحلبان كهرباء وحايد أورونا وأنا هين ورس كده هذا أنت هذا الحلبان نقطينا وتر ورس كمان سجنا وتكده موقتي الحلبان هذا هذا تهاي ودودي دا الصومالي نمضى مد نمضى شرعيقة كلا الدنبين تا يو اتكستو لدول مايو ان حلوان ريسل سودوو كولومبوس كسودوو ان مرايكن كسودوو ان اوهايا كسودوو داتكا واداتكي اتكمي تليس بارلمانكا ان رنتي عبار بان ميشان جوغني ساعدة بدن بان جوغني سيان كوسو دوينو وحي موجيني سامركا سيدا عنوغو هالانين سو دوينتا حلبانات ريسل ريسل يعني ورها عاودا عبان سلاحين وغبر مركي حتى اسكول كدغاني سيفر فرعونايد نمحو هاي تو اني وضي بالا يمالا يا لكن ريسل هدي لاركو انا ويل يرا هاي انا ويل يرا هاي ديوان جلينيسان مركا ولا لسو دوو ميشان ومغالا دادي markaad magaalada tagtidna waxaad ogaanaysaa adoo galmudug joogo kale baad baad ka soo qaadaysaa reer galmudug aad bay ugu badan yihiin iyo reer Jubaland marka soo dhawow walaale insha Allah in sida adeer sheegay ba xaflad weyn oo Soomaali Maxamed oo dhan ay iimaaneyso oo state ka iyo dawladdu ay ka soo qayb gali doonto ayaa lagu qaban doonaa soo dhawow aad baa u mahsantay galabtii waxaan isugu iimaanay meesha ay ka muuqata waxaan isugu iimaanay inaan halkan ku soo dhaweyno xildhibaan ka soo jeeda inteenaan iyo inta baggage claim-ka joogta inta baarkinka sii taagan inta xaafadihii ka soo cabbinaysa oo u taagan dhammaantood inay soo dhaweeyaan raysal qorane abshir oo ka imaatay oo ah xildhibaan dowladda federaalka soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka galguduud degmada cawda raysal ku soo dhawow meesha aad ka timid iyo columbus waa mataano sabti fiican baa halkan lagaaga soo dhaweynaya in ka badan inta mar walba aan soo dhaweyno dadka halkan noogu yimaada dawladda Soomaaliya ka tirsan amaasanta magacaygu waa Nuur Gaarane soo dhawow xildhibaane aqoon hore Soomaali ah laakiin korbaan kala socdaa xaqiiqdii xildhibaanada way noo tirsan yihiin meesha jooga rag badan oo xildhibaano Soomaalido kala wareysta xildhibaanada meesha naga jooga anaga hadaan ay jifadatan xildhibaan Raysel waxaa liigu sheegay inay tahay xildhibaanada ugu wanaagsan ugu tayada fiican ugu shaqada badan markii baarlamaanka la joogay xildhibaanada kale haddana iyo kaftan ku daro xildhibaanada hore badan soo dhaweeyay intaan qof uma soo bixin marka waxa meesha cawdo aqalabaad baad ka dhigteen ma garatay marka magaalada ku soo dhawow wixii kala wareysi raas wareysan doonaa soo dhawow walaal soo dhawow xildhibaan xildhibaan Raysal Qorane Abshir ku soo dhawow magaalada Columbus Ohio sidii horeba dadko dhan ay kugu muujiyeen soo dhaweyn anuuna sidaas oo kalaan ku leeyahay laakiin ogow haddii waqtigu aad isku soo yareysay waa hawl adiga kugu taal dadkan oo dhan waxay rabaan qof qof iyo koox koox inay kuula kulmaan marka nasiibkaaga haddii waqtigu kugu yaryahay soo dhawow soo dhawow soo dhawow aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin inta soo abaabushay iyo inta ka soo qayb gashay Raysal ku soo dhawow gurigeennii labaad waa cawdaqtu iyo gadatu halkaanu maasha allah iyo dhul soomaali fiican oo wadaniyiinu joogto oo ku faraxsan oo always caan ku ah dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka martidaaba meel laga soo dhaweyn ogyahay oo wanaagsan baa timid adiguna waxaad ka siitay ka sii xajirtay oo gabarna waa tahay xildhibaanna waa tahay qof sharaf loo runtii wanaag badan soo qabtayna waa tahay ku soo dhawow Columbus ku soo dhawow meel dad wadaniyiinu degan yihiin ku soo dhawow meel maaragtay dadka martigelinteeda ku wacan marka aad iyo aad hawl badan oo culusna sidii lagu sheegay u diyaar garow oo aan bil iyo laba iyo ahayn waqtiyo badan u baahan marka waxa weeye reer Columbus aad baad u mahadsantiin sida sharafta leh oo anagu qaasatan family hoosaad baan nahay Raysal sida sharafta leh noogu soo dhaweyseen aad baan idinkaga mahadcelinaynaa idinkana thank you very much Rais Hildewan waxaa ku leeyahay soo dhawaaw anigoo ka mid ah dhalinyarada Columbus joogo soo dhawaaw Sorry. Racing, Oxfordania, to Columbus, Ohio. So, thank you. Waxaan halkaan ku soo dhaweynaynaa Raysal Qorane
runtii xasuus gaara maasha Allah raysal oo ka imaatay wadanka naga maaragtay Soomaaliya raysal oo maxaa ku raadaa xildhibaan Soomaaliyeed ah waxaan ku leenahay welcome to Columbus ala umahsantahay wax dhan oo qabatayna way ognahay xildhibaanada dhan waa ka magac dheertahay waxa qabatayna waa ka sareeyaan welcome assalamu alaykum walaashiin raysal waxaan ku soo dhaweeyneena welcome to Columbus hawsha aad haysan Allah ku fududeeyo xildhibaanadan u dhiibayna mar dhow laba daqiiqo ay dhihi doonta hadda laydmo waxaan hubaa inay ku faraxsan tahay intaan oo dada inay soo dhaweeyaan xildhibaane ku soo dhow بسم الله الحمد لله وبه نستعين على امر الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد عاد باردين سلام يا دمانتين اخيارت شرفت له او مانتا هلكان ايربورك ايغو تيميد عاد باين كو ماهد علينايا رنتي مانتا فرحدي لما سو كوب كرو انت انا قف و ملينايا قف قف دفا مركا سا ايشو ورا عادين غرانين اول و ودا غرانايا waan kala garan waa inaan caawada qotoway inaan xabar joogay inaan dhismo reeb joogay inaan Columbus joogay hadda saaka ay darmo runtii marka farxad weyn bay intay hata nigliya Hussein oo soo galaysan hata way muuqda ma sha Allah tabaarakallah aad baan ku faraxsanahay soo dhaweyntiina iyo waqtiga badan oo aad ma aragtay ee maanta dalka ay ugu sugeeyeen aad baan kaga mahadcelinayaa runtii kulay wareysigeena iyo wada fariisigeena iyo wada hadalkeena waa inoo dambeyn doona hadii Ilaahay idmo aad baan marka mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu mahadcelinayaa waana maasantiin salaam aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad yaad baa maasantiin